يا ايها المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين <applause> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيالي سرد هذا يا مركلة آل باندين سلام يا ملك سيدة شوكتان دونا دور قضب إن شاء الله وحن نحكا أردن دونا ويرر عريو دولا أو أي أسوغا جماهيرتا waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo <laughs> igu soo laalaabtay oo iga yimi hargeysa iyo burco oo in badan baasanjarka iyo lagu soo weydiiyey whatsapp oodad badanoo aanqadiriya ay ka mid yihiin marka su-aalahana waxaa rabaa inaan si jenaraal uga jawaabo opuntland maxay uga aamusan tahay difaaca qaranka lagu soo duulay waa ka jawaabi doonaa xasan sheekh waa daacade maxaa ku dubo dhigay iyo su-aalo kale oo koob kooban

aatagu horesa jamaahiir waxan raan idiin sheego dee dalka inay haystaan waan ogahayoo xitain doorashada dad badan khiyaar ma lahaynoo dee ninkii madaxa jamaahiirtabaa garowa fadhiyay kaftan ayuub oo hadda koor waxaa idinka sheekeyey meelaan ka shaqeynaya kafaterayadeeda laysugu yimi bergi gooj cade dagaaluka socday markaa laga sheekeey kabtan ayub basaayiri kabtan ayub basaayiri nin baa ilahay wuxuu kairsiyey kabtan ayub waayo ilaahay baan ku dhaartay gabdho aan harti ahayn oo aan majaerteen ahayn ooaan dhuulbahanto ahayn oo wersangeli ahayn baan ninkii waxa weeyaan qirqiir geliyey ilaa marka dama aan ku ni warda kabtan iyo qur-aankuma sheegin miyaa waalintiyn ninka ammaan geliya aad baan holta idin dareensanahaydo doorashada idinkaa maamulayey waan la socdaa anigu shakhsiyan waan qabay

halkana anigoo ka hadlayabaa iigu timaadeen marka ha isku dayeynina aniga aaananiga inaa ijahaysaan ha isku dayeynnina oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto reerna igama leexin karo qabiilna igama leexin karo hanjabaadna igama leexin karto asalkana wax danaba kama lehe anigu xilalka iyo aragtida dadka iga qabaan anigu waxaan ku mashquulsanahay eraygaan odrhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay muxuuse ilaahay agtiisa ka goynayaa waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badanoo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn laakiin waxaan weydiisanayaa ilaahay cafis waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata markaa jamaahiiliy anigu haddaa ay weydiisan yaa wadatay saddex nin anigu raja abaan qabay ninka la yidhahdo guuleed saalax oo aan dhegeystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro wiilkaa guuleed saal xirhda waa rabay in la tijaabiyo waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la ydhahda nugaal haddaanu ka leexano wadada uuu socdo waxaan kaloo rabay nin aqoonyahanoho la yidhahdo cawad isagana in la tijaabiyo waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la ydhah asad diyaano saddexdaanin waa qabay laakiin de ilaahayba ina dilayee wixi meesha ka dhacay doorashad maahayna waxay ahayd calamasaarta ahayd waxayayd xaflad nin lagu calaamasaarayo lagasoo qayb galay waana uhambeliyey madaxweynaha wanajnwaxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo ooawadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho in wadadii hore ay wax ka beddelayihiin waxaana kula talinayaa dhammn dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaan geliyey inuu wax ka bedelo a qobna somaalidanin baan usheegaa Oh aynsomaalidu xilligaynu uh, dowladda noqonay raydka ahaydna waa haysan taariikhdeeda xilligii milatarigana -mi dhenged iyo khasab baa dowladayna kaga dhigay laakiin wadankeenu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la ydhaaho oo aynu kaga badbaadnay khatara badan saaad ka war haysaan odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda waxaana ugu dambeysay goboladan waqooyi iyo gobolladan waqooyi bari iyo buntland iyo sc intaasaa ugu dambeysay dhaqan egsambl baan id siinayaa dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan wuxuu ahaa xitaa culima marka laga yimaado odayga dhaqankaah wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oa ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato ka ducaysato karaamaysato waxaanugu baaqayaa saciid cabdulaahi dadi ninka la idhaaho madaxweynaha odayaashaasi intii isaga ka horaysay karaamay lahaayeen maantana dhaqankai buntland meesha ay kala joogaan waynu ognaha waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa inuu midnimada ka bilaabo wadajirka iyo kahaybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobolada buntland kuwaasoo la'aantooda cidna aanay mahadinayn wallaahi al cadiim soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo koonfurta soomaaliya maxaa halkaa dhigay afoork maxaau yeelay oon ano maxay sina u noqon weyday odayaasha dhaqankahaabaa la liiday karaamadiibaa laga qaaday cidlay iska fadhiyaan ninka haybaystaa ma jiro boosaskoodana waxaa bedelay nimanka a u taqaaniin qabqablayaasha oo maxaan hada shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada noocay doonaanbahqmmaanta maxaadhacawanudhacanawaan udhacayaan وضيع دقن كمان دم بين عبد ورابع لباب بقول أو قاد ولا كوفي دلوقتي إما ما ضل الله حري لا يرسل دين باتين وحيدونا الأخيرة إلا ما أنت الله يو إن السبب ده اللي جاب الدلو وضدك أهل الشرف جاه هاي غير شخص حاق لي وحاتين أوراقو إيو أرامو إيو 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 يضد على قم باتي أو خو دقن كأشي جاني قاد ولا ياشها أنت إما ما ضوسي قاتين رهضان ها أصل كين هذا سهل صدق قرن تسيده يكبد دلاب dhaqankiibaa fasahaaday waana takaliftay maanta in la yidhaahdo wax la iibanayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwo dhaqan sheeganaya ay cimaamada u soo qaataan marka jamaahini waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo madaxweynahan waan la talinaynaa anaku xiliya xoolatoona kama rabno waxaan rabnaa inuu han qaranna yeesho lis buntland waa soomaaliya wahaafe hanqabiilna uu yeesho ilee soomaalida dowlad ma rabto laakiin waxaa la rabaa magaca qarannimadana ceebtiisa in la yska ilaaliyo oo haddaan waxba lagu tari karayn dhismihiisa aan la ceebayn oo aan la ilhaanaysan magaca qabiilkana n la tayeeyo waana la talin doonaa madaxweynaha waana u ducaynawaana hambalyaynahortajaaibaaadaasoo gudbayaa qolo dhallinyaro u badan oo hargeyso iyo burco joogto o o waxay ii soo qorayaan waxaa tahay munaafaq somalilan baad la dagaalantay

waa gooni u goosato quran ah waa waxay amxaaro awalna ka dambaysay hadeerna kulagu leedahay waadna ujeeddaan dowladnimaduna nooca maaha dowladnimadu noocaa ma aha ereyada laygu haysta waxaa ka mid a waxaad tihi habar jeclo intay qaran ka hadlayso waa cadow waa cadow waana in lala dagaalamaa habar jeclo nimanka laydhahdo inta ay ka sheekaynayaan qaran somaalilan la ydhaahdo saddex tusaalaan keenayaa oo aan rajeynaya inuu anfaco dadka saaxib caqliga a soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye dagaalka sokeeye nimankii bilaabay nimanka maanta xeebaha amxaaraka iberya baa ka mid ahaa uh, waxay sheegeen inay da la dagaalameen qarankii soomaaliya waxay sheegeen reer ahaan in loo laayay waxay sheegeen reer ahaan in loo liiday waxay sheegeen reer ahaan in loo daciifsaday daadisway waxay la baxeen mujaahidiin si ay dhiigga ummadda soomaaliyeed u daadiyaan oo waxay ku faanaan dhulkooda inay xoraysteen ok hadday dhulkooda xoraysteen waxay doonaan baha la baxaane saw ma aha inuu dhulkoodu ku filnaado saw ma aha magacay doonaan baha sheegtaane inay deegaanadooda aaminaan saw ma aha inay taariikhda wax ka bartaan oo dagaalka ehliga ah ee soomaaliya ku dhammaatay oo reer weliba tuuladiisa uu istaago la dhaqaajin waayay inay ixtiraamaan sooma ahayn ma ay yeelana waxay bilaabeen kibir iyo qooq iyo isla weyni waana markaan lahaa qarannimadu haybadiiyo haykaliyo lool ha nimaan lahayniyo dilaalma hungureeyaan nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan habar habar ka dheer dawladnimo la isku hiifaa ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaanguuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen soddon sano waxaad heesayseen maanta waa hadru wataahay baan hore u jirin loo hadodili habqankiinna waa tay dhowaan xamaru hoydeen waa taas sudaan hoole iyo daahir hagayaan ku hungowday ina kaahin u himiladiinnii hagaardaamadii aawaddeen weydin hoos timi

ictiraaf baanu ku bedelinay baddii baanu iibinayna xaggee dalkadladsu dowladdaa dalkeedu xaggeeya dowladdaa waa xaggee xuduudkeedu dowladda yaa ka tirsan dowladdaas iyay maamushaa dowladdaa muxuu yahay dastuurkeedu dowladdaa waa kay calankeedu war waxaasi intaad ka waantoodaan soddon sana asaagiin la idinka reebay faynalina waxay maraysaa in xeebihiinnii la xaraashe eh dib isugu laabta habal jeclo nimanka la dhaaho waanimanaanu deris nahay wax badanoo qaraaba ah aanu nahay laakiin waxay la soo baxeen oo u qarsoon oo aanay ka tanaasulayn abidkood waxa weeye colaad guun ah oo anagu ana wax shaqaa ku lahayn acanood dhacayyaam-awxidil qorshaysan oqoiyabaatanka qof iyagaama-ulkaawxii tacadi iyo farumlackadhacay iyagaa mas-uulkaah buugga dhacdooyinka iyo dhaqan xumada snm rce iyagaau qoran hadday garasho leeyihiin wixii dhacayba way dhaceen oo waa wax laga kaban karo oo laga gudbi karee nabad bay ka shaqayn lahay maxaabiista miyaa la laayay waauaalaaiyaalmamaxaab baaaay mxaabta inla laayo caqlina ma aha harcina ma aha cilmina maaha diina maaha mana maql anigu mana jirt ideedabana maxaabiistaas waxaa lalaayahay cid lagala hadlo nimanka ugu badna oo habar jeclo ahaa oo la doonaya inay nabad ka hadlaan oo maxaabiistaa ka hadlaan oo dnsraa ka hadlaan